حفلتي سوغو جرتاح الوريجين إيو سوغو تن لغو مع سلامين إيو سفير كي هوري دولة دا فدرال كا أه سوماليا دالكاني كينيا أمباستور جمال محمد حسن أو هاد أه وسير كا قرشين تا مالكاشي كا إيو هرمارين تا دقالها أيا لغو قابتي حرون تا سفارة دا سوماليا إي نيروبي حفلتان أو أي سوقة بنقابسي سفارة دا سوماليا أيا وحاكا سوقيب غلي مسولين أي كامي ديهين رئيس الوزاري هوري سوماليا حسن أبشر فارح دنجرها سفارة دا سوماليا إي دالك اندونوزيا سفير كو حقين كا عصب إي سفارة دا iyo xubno kale danjiree Jamal Maxamed Hassan oo bilowgay sanadkii 2015 ka xafiiskan kala wareegay danjiree hore ee Soomaaliya Maxamed Cali Nuur Ameeriko ayaa xubnihii ka soo qayb galay xafladan kaga mahad celiyeen muddadii uu xilka hayay sala socotaan sidoo kale waxa jooga Cali oo ah ninka saddexaad ee safaaradda haddana qunsulna iyo dhammaan shaqaalaha safaaradda dhammaantood salaam waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta jawi wanaagsan farxad leh aynu ku kala tageyno anigoo gudaha galaya xagga soo shaqaynaydu halka joogo kilnooga sidaan ku wada shaqaynayno hadii aad leedno dhammaantiin waxaan ka mahadnaqayaa wada shaqayntii wanaagsaneyd iyo sidii walaaltinimada lahayd professionalismka iyo hab-maamuuska fiican lahayd aan ku wada shaqaynayna waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin inaad shaqadaysi oo sii wadaysaan oo wada shaqayn doontaan safaaradda oo ogtihiin meeshaan wax ka soo bilownay meesha hadda marayso ana si wadaan u sii hoojisan oo aad halka ka sii ambaqaadaan aan ku dhirigelinayna challenges ka iyo xaalaha kale ee haysta ognahay insha Allah markan xamar joogno anaga idin noqonayna afayno oo xuquuqdeena iyo xuquuqdeena iyo nolosheena iyo shaqadeena wax kasto idin fududaynay shaqada qaran ku haysan inaa heshaan insha Allah idin ku dadaal doona wasiir safir soo hanjiri xaaladda fahansan safaaradda ku sugan yahay maanta wasiirka ah wasaaradda arrimaha dibadda Yusuf Garad ana saaxiibna professional waxaan dhan fahansan wasiir Jamal ayaa isaguna maanta si rasmi ah xilkan ugu wareejiyay Cali Maxamed Sheikh Cali Bagadi oo si hayn doona xilkan tan iyo inta ay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu soo magacaabayso danjir cusub ugu dambeyn wasiirka ayaa kaga mahad celiyay shaqaalaha safaaradda sida hawlkarnimada leh oo ay ula soo shaqeeyeen kuna bogaadiyay inay si hufan ula shaqeeyaan xubnaha cusub ay dawladda u soo magacaabi doonto safaaradda dalkani Kenya Kenan Abdul Qadir Hussein Carlson TV Nairobi.